سيبا لو آميني سيدا لو آميني لما آميني كرا يونين تي سيبا اي دران يسان تاو داد كيسي اي كو عبادا ياني كا عبانا ياني كو اوه يان عيد كلي ما آميني سو ده ده نما دي سما آميني سو حالة ده قبل كسول اي صوماليا ولي وامد دمان دي نعيا سياسيات اي كفو قيهين شالي وحا صوب بحدي ان ار قبلات كا ايقاد او متلا يما دحوين اسماعيل عمر قيلا اي ديارو يهين ان لأي غوضة هذا السيان سومالي لان إيو وحقرتك قبل هذا سول سناقي عين إيكو سوغان لاس عانود إن كسا او دينع اسمدو أي بينيين هدانا أرور قبلاتك إيقادة يا وركاسي شاقاي قده جبوتي وحا كسعودة دا داغاقيا سياسة ديد دماتك بيشان أيان اللوم اللي هنقا باشادة دورشادة حمناها قولها بارلمانكا معاردك أيا دا داقاق ودا لحنبي اسكو إمانتك حرموهو دا أيا عيدن لو أديك سدي دولاد جبوتينا وي بيني سيارين تاس arrimahan waxa kale oo xaaladda sool iyana ka hadlay mowqifkooda ururada mucaaradka ee jamhuuriyadda Djibouti oo ku eedeeyay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu sadexdhexaad ka noqon karin xaalka sidaas oo kalena waxa ay sheegeen in gudaha dalkiisa ay dhibaato ba'an ka jirto taana loo baahan yahay wax ka qabto khadka telefoonka ee magaalada Djibouti ee jamhuuriyadda Djibouti waxaanu kula xiriirnay gudoomiyaha xisbiga ugu facaweyn mucaaradka Djibouti ee loo yaqaan MRD اما دغدغاقة دبوسو نولينت الديمقراطية يهور مركا دكتور داهر احمد فارع او كسوغن جبوتي وحانو الدين وحاك السعودة قدها جبوتي ولال هاتاني جبوتي وحلقوت المامي دورشة دي ان قولها حير ديجينتا ايا كسو دو بشان مانتا بشان فبراري افري لباتن كيغا ايا يكو اكتا هاي annagu ka xisbiyahan iyo xisaab kale oo maxay hedeno miimaho mucaarada ba waan arinta waan ka biyadiinay kama qayb galeyno laano guddigii doorashada ee qaran ee madaxa banaane laba geesoodka ahaa ee uu ku ballan qaaday talisku inuu maxay hedenay asaaso ayaa wali jirin oo asaasnayn sida awgeed doorashadii waxay noqonaysaa tuunda sarcaada waanan ku gacan saydnay kadib maxaa dhacay markii aad ku gacan saarteen xisbiga iyaga jimcaha maanta jimcihiisii ayaan u ballansanayn inaan taageerayaasheeda kula kulanno xaafadweynta balbala goob aan ku leenahay taasoo sharciga waafaqsan waxay ahayd goobta dhexeedaan kula kulmaynay subaxiiba ay booliiska talisku ku waabariisteen goobtii ay xidheen askar badan ku daadiyeen xaafadii dadkii loo hanjabay guddoomiyihii xubinta xisbiga oo yimiday la xidhay nin kale oo saxaafiya oo wargeyska loo yaqaano codka Djibouti ee Paris ku yaala u shaqeynayna isagana la xidhay taasoo ahayd gudub dadka la xirxiray marka laga tago dawladdu waxay ku eedeenaysaa inaad ka shaqeynayseen rabshado iyo isku soo baxyo iyo wax la halmaala arintaas maxaa ka jira warkaas wax haba yaraatee ka jira walaal ma jiro annagu waxaa nahay dad mas-uuliyiin ah xisbi daaweyn sodon sano in ka badan jiray inta oo dhan ba soo halgamayay shuruucda garanaya mas-uula faqad annagu waxaan rabnay dadka iyaga inaan la hadalo xaqna waan u leenahay dawladdu waxay ku aadaysaa markasta oo doorashooyinku soo dhow yihiin inaad ka baxdaan doorashada oo inaan ka qaybgelin ama u diyaarsanayn markastana aad jeceshihiin inaad buuq siyaasadeed kicisaan dawladdu ama xukuumaddan idaahee iyada ayaana diyaar u ahayn inuu dhaco loolan xor oo xalaala ama doorasho xor oo xalaala inay dhacdo oo maxay ahaydeenay si nadiifo oo sharciga waafaqsan loo iyada ayaanan ogoleyn iyada ayaa cabsanaysaa iyada ayaanan isubin xukuumaddu marka wixii iyadu ay leedahay cabsida iyo walwalka iyaga iyadu ay qabto ayay anagana dul saaraysaa anagu diyaar baan nahay doorasho xor oo xalaal hadday jirto inaan ka qayb galno toddobaadkan markii ay dhacday in xaruntiina ciidanka la geeyo sida aan ka aragnay sawirada la baahiyey wasaaradda arrimaha gudaha ayaad qoraal u qorteen maxaa jawaabo ka hesheen wasaaradda si jawaab aan sharciga waafaqsanayn ayay noo soo gudbisay oo ah oo ah safasha cad oo booliiska ay la safarayso ay leedahay wax u eg booliisku xaq bay u leeyihiin inay maxay ahayd inay goobta ay naga xidhaan inii diidaan kulankiina taasina maaha tu sharciga dastuurka iyo shuruucda waddanka u taala midna qaabilsan waxaan kugu darayaa walaal inaan haysano anagu sharciyadayadii aan haysano kadib markii golaha jimciyadda quruumaha u qaabilsan xuquuqa alinsaanku uu go-aan gaadhay odhanaya xisbigaga in laga qaado xakamayntii ama maxay ahayd inay tirtirintii sida
غير شرعيه اما غردره ده الله ترتري لبدي يكون يسيدي كلكا وجواب ان ميشيل كين اي وزاره الارمه غدو نو سو جيديس دوان وحا صبحي ورشيغيا ان دلكي نجبوتي مدحوينه انو دونايو انو دحدحادين كسميهو حالد غوبل كسول اي اسكو هيان ددك ديغانكاس يا سوماليلاند waxaan arkay qoraal la sheegay inay soo saareen ururada mucaaradka ee Djibouti ma runba inaad qoraalka soo saarteen annagu arinta la saanood markii ay bilaabantay ba qoraal ayaan soo saarnay afka faransiiska ku qornaa ay bogayaga facebook aan ku baahinay on oranayno in dadka waa in dibta laga daayo waa in dagaalka lagu wado dhiga daadanaya la joojiyo wixii jirana si nabdoon loo waajaho حكومه ماشي دوني بها كجرتي حكومه هذه حكومه شيغانايسو waxay حكومه تاع دادك اينه وادكتو اما هاددك اينه كو تعديدو سدا ايانا نغ نري ان مدحوين اسماعيل عمر جيلنا وحان لينهي نكتي سبا دريلا ايا تاكلنا كو درا ايان لينهي دادكاغي باد عدادينيسا حسابتي معركة عدادينيسا شعبي جيبوتي بادو ديدنتا انو دورتو ان ايديو وادغي لهي دورتو خلدبانديسي ان دورتو ان مدحويني سي سخرو حلال او دورتو ان سابولني مكو باهستاي و خونالا حتى عانه يراي دبد كاي ايمناي لو ديداي او عانه او انكيس ولهي ورشد قوراتاي عن كجبت جيبوتي عانه انكيس انك مدحوينها لو ليهي قصب اياد كو غدانيسن ددكو عانه قصب بي وسارن عانها كلكا مدحوينه وحان لينهي نين ولبا ان غبتو اي هوستا لاي انت لاس عانود اند او تلابين انغو نن امين سنين inaad wax ka qaban karto arintaasii anaguna aaminsanayn inta Djibouti dibatooyinka ka jira hagaajiyo sidee loo aamini sidee loo aamini lama aamini karayo nin TC ba ay daranyaysan taa dadkiisa ay ku cabaadayaan ay ka cabanayaan ay ka ooyeyaan cid kali ma aaminayso dhadhaanimadii sama aaminayso dhawaan waxaan kala oo qoraal kala soo saaray baraha bulshada aan ka muuqday inaad siyaasinta Soomaalida ugu baaqdeen inay arinta Djibouti ay ilgaar ku eegan oo ay dhexdhexaad ka ahaadaan oo aysan koox gaar ah la safan maxaad u la jeedeen warkaas waa run anagu ka xusbi ahaan madaxda dawladda Soomaaliya dewa dawlad walaashay weeyaan dadku waa dadka ayay weeyaan waxa weeyaan inay waxa ka jira anagu waan u heelinaa oo ka shacabi ahaan mar walba waan u heelinaa walaalaha Soomaaliyeed aan wanaagoogan rabnaa jiritaankoogan rabnaa horumarkooga iyo waxaan rabnaa maxay ahayd inay geedi socodkooga wanaagsan sidoo kale iyaguna wixii inay il walaalnimo nagu soo eegan ayna noola safan cidda nagu tacaadiyeysa waa mid meesha taalo weeyaan oo madaxweyne Xasan Sheekh de hadii ay walaalnimada uu sheeganay iyo Soomaalnimada uu sheeganay hadii ay ka runtahay aan dewa in Ismaaciil Umar digiisa la hadlo ila waa dadka sidanka da dadkan heer Djibouti way cabanayaan anagii baad leedahay waa nila jira waxba wanaagiina rabaabad anagiina leedahay kuwaagiina way kugu hoos baabasan yihiin oo ka yiraa waxa dhigaya aqliga saliimka ayaa dhigaya iyo garashada hadda maxay idin qorsheysan ugu dambeyn hadii xafiiskiina wali ciidan ay dul joogan anagu madamo sharciyadeedii aan haysano madamo on maxay hadan xaqan ku joogno aan waan hawlahaygu way noo soconayaan dadkayga waan la kulmaynaa si aan ula kulanaba waan la kulmaynaa intaasi waxna niyad jabinaya ma aha waxna maajidadaasi waxnaga hor joogsanayna ma aha geedi socodka halganka iyaga ma ogtahay maanta ba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika baysi waxa uu ka haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka